laga soo bilaabo maalintii dalkeenna xorriyadda qaatay iyo intii ka horreysaba waxaa jihaad ugu jiray dalkan inay dhisaan gabdho Soomaaliya. Laga soo bilaabo xawataa Koyla Zeki oo aan caawa halkan u joogno. Waxaa jirta laba taariikh, taariikhda tii horreysay oo ahayd raggii diidanaa in gabdhaha xuquuqdooda la siiyo, inay qayb ka noqdaan madaxnimada qaranka, inay noqdaan hogaamiyaasha, kana noqdaan qolooyinkii dalkan ku lahaa xaq ay ku lahaayeen, iyo kuwa cusub oo aan anigu koob ka ahay oo ah in dumarka Soomaaliyeed xuquuqdooda loo dhammaystiro lana siiyo wax walba ay xaq u leeyihiin si bulshadan ay u noqoto bulsho caafimaad qabta. Qaran guulaysanayo ma jiro haddii aan la siin qayb walba oo bulshada ka mid a xuquuqdeeda. Haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay shacabka Soomaaliyeed ka yihiin 150 indhaha aan iska xirno, duubsanno xuquuqdooda, ma dhisayno Soomaaliya la tartami karta waddamada dariska. Haddii aan Zeki xuquuqdeeda u diidi lahayn, looma xereyn garaadahaas caawa. Haddii aanay soo dadaali lahayn, iyaduna ma aanay timaadeen meesha ay taagan tahay gabar walba oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ha ku fahminina keliya inaad noqotaan gabdho garaado qaata, noqda madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha soo socda haddii ilaah yiraahdo. Gabdhaha kaloo Soomaaliyeed oo ku jira baarlamaanka oo halkan fadhiyay iyo kuwa dhegaysanaya oo u soo dadaalay xuquuqda dumarka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay idinkana guushiinna way muuqataa, ha is dhiibinina.